horyaalka kooxeerka koobaad ee kubada cagta Jubaland oo ahaa sanadkan mid xiiso leh ayaa waxa kooxda champion-ka ee sanadkan noqotay kooxda JBC oo ka dhisan magaalada Kismaayo waxana munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo lagu gudoonsiiyay koobka iyo abaalmarinta kala duwan oo ay muteesteen maadaama ay ku guuleysteen tartankan waxana madashan oo lagu qabtay xalay magaalada Kismaayo oo ahayd mid kulmisay mas'uuliyiin bahda ciyaaraha Jubaland iyo guuleystayaasha sanadkan ee JBC waxana madasha lagu bixiyay abaalmarinta kala duwan oo uu ka mid yahay koobka oo la siiyay kooxda horyaalka laacibkii ugu wanaagsanaa intii tartamadan ay socdeen garsoorihii ugu fiicnaa tartanka iyo ciyaarahankii ugu goolasha badnaa waxaan ahay tiimkii maanta guuleystay horjoogahooda gudoomiyahooda tiimkaas oo ah German Brothers Company waxa farxadeeda wax la soo koobi kara ma ahan horyaalkii ay Jubaland ziraacada iyo kooxdeeda qaaday German Brothers Company kooxa badanaa meesha kasoo qayb gala laakiin waxaan nasiib u yeelan kooxdii koobka ku guuleysatay khiradeedana ma la soo koobi kara ma ahan koobkayga gacantaan ku haystaa gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Jubaland Axmed Faarax taqalti majle oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay heerarkii kala duwanaa ee tartankan gabagabobay uu soo maray haddii aan dib ugu noqdo tartankan wuxuu soo bilaabay 18kii bishii saddexaad ee sanadkan waxaana lagu guuleystay laba wiik ka hor oo ay qaaday kooxda Jamama Brothers JBC Football Club oo aan isleeyahay waxay ku qaaday 19 dhibcood oo kooxda kusoo xigtay ay ahayd kooxda JCCI maanta waxay ka nasiib badan tahay labadii kooxood ee hore u qaaday sababtoo ah waxaan la joogaa madaxweynihii kubadda cagta Soomaaliyeed ma ayn helin labadii horyaal oo ka horreeyay hadda JBC waxaan idin leeyahay hambalyo waxaad heshay maamus waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo garsoorkii ciyaaraha muddada dheer dhididka badan waqtiga iyo juhdiga dheeriga ku bixiyey waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo xirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo qayb nagala qaatay nagana caawinayay dhinaca farsamada gudoomiye ku-xigeenka xirka kubadda cagta Soomaaliya ahna kusimaha gudoomiyaha Cali Shiino oo goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray kooxda JBC oo sanadkan noqotay guuleystayaasha kooxda xirka kubad ee Jubaland waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo kooxda ku guuleysatay koobka oo Jamama Brothers aniga mar halkan waxa ay keenay inaan kooxdaas aan u hambalyeeyo waxaan ka door biday iyadoo xulka qaranka ay ku ciyaarayaan Ethiopia inaan xagga aado iyo inaan inta soo aado waxaan jeclaystay inaan soo aado Jubaland si aan u dhiirigeliyo kooxda ku guuleysatay koobka waxaan isleeyahay hadda ka horna waa imiday waxaan leeyahay marka horta hambalyo marka horeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland xildhibaanad Faadumo Macalin Cabdikariin oo gabagabadii munaasabadan ka hadashay ayaa dhankeeda u hambalyeysay maamulka iyo kooxda JBC oo sanadkan ku guuleystay horyaalka waxaana ay dhanka kale sheegtay in loo baahan yahay in la horumariyo sportska Jubaland waxaan hambalyeynayaa dhammaan kooxihii heerka koowaad u soo saftay ee soo ciyaaray iyo koox labadii koox ee finalka isla timid gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa kooxdan Jamama Brothers Group ku guuleysatay koobka hambalyaan leeyahay gobolkan inta badan waxaan caan ku nahay jubbooyinka markii la yiraahdo gaar ahaan jubbada hoose gaar ahaan magaaladan waxay caan ku tahay sportska wuxuu astaan u yahay nabadda isdhexgalka bulshada ka hortagga maxaa la yiraahdaa xagjirnimada iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhan da sportska waa sports xiriirka Jubaland waxaan leeyahay dadaalka aad u diin garawaan idin kugu nahay hadduu Ilaahay idmo wasaaraddana maadaama dad dhalinyaro hadda ay ku soo biireen ex-badna ku ah bahda sportiska iyo dhalinyarada ka kala yimid wax badanaa iska bedeli doona hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay cimri inoo siiyo waxaan leeyahay ganacsatadu ha maal geliyaan sportiska ha dhiiro geliyaan dhalinyaradu Ilaahdan Maxamed Universal TV magaalada Kismaayo